kulan wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaanba ku soo dhawaada warkan oo aan ku eegayno dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo xiisadda dagaal ee ka tagan magaalada Kiev halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Ruushku ay toddobaadkii ugu dambeeyeyba isku aruursanayeen sidii ay uga qaban lahaayeen howlgal ay ku sheegeen in ay ku nadiifinayaan ama ay ka nadiifinayaan rejiimka ku sugan madaxtooyada dalka Ukraine. Waa sida ay hadalku u dhigeen ciidamada Ruushka. Wadahadalladii u socday dowladda Ukraine iyo sidoo kale tan Ruushka ee ka socday waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa asagana in uu soo gabagaboobay. Halkaasi wixii ka soo baxay ayaad halkan aad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale caro xoogani ay ka dhalatay duqeymihii ay u geysteen ciidamada Ruushku magaalada Mariupol ee go'doonsan, halkaasi oo laga soo sheegayo in dhibaato xoogani ay ka taagan tahay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada NATO ay u soo direen khubaro heer caalamiya kuwaasi oo baadhayo dhibaatada rasmiga ah ee ka dhacday isbitaalka hooyada dhallaanka ee magaaladaasi Mariupol. Daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan ayaad halkan ku dhageysan doontaan, balse intaasi ka hor waxaa inaga codsanayaa inaad channel-ka subscribe sartaan, like-ta iyo share-kana waa noo muhiim. Haddaad horey loola sii joogtayna, daawashadaada halkaasi ka sii wad. Aan ku bilowna, dalka Ukraine wuxuu galay dagaalkiisa isbuucii saddexaad iyadoo aysan jirin waxbad joojin oo halkaasi ka dhaqangashay. Sidoo kaleeto, dagaaladu waxay ku sii fidayaan gobollada kaleeto ee horey dagaaladu uga sii jirin. In ka badan 3 milyan oo ku dhaqan caasimadda iyo agaarkeeda ayaa laga soo dayrinayaa in ay dhibaato weyni ku haysato halkaasi kadib ciidamada Ruushka oo hareereeyay magaalada Kiev. Waxaana ay sheegtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ee Ukraine in ka badan 83,000 oo reer Ukraine kuwaasi oo iskaga qaxayo caasimadda in ay iyagu u fidiyeen kaalmadii ay ku qixi lahaayeen ama ay waddanka uga carari lahaayeen. Waxaan ogeyn dowladda Ukraine inay soo saartay amarro ka dhana dadka da'doodu u dhaxayso 16 ilaa 18 inta u dhaxayso inaysan ka bixi karin waddanka. Taasi beddelkeedana ay ciidamada dalka Ukraine ay ku biiraan tababarna loo fidiyo. Khubarada Mareykanka iyo sidoo kale Reer Galbeedka ku sugan magaalada Kiev ayaa sheegay in ay haatan dagaalkii wajigii hore ee ku socday carcarta uu wax iska bedelay. Waxayna sheegeen Ruushka intii uu dagaalka u bilaabay halkaasi uu riday in ka badan 775 gantaal kuwaasi oo iskugu jiro kuwa ridada dheer, kuwa ridada dhexe, iyo sidoo kale kuwa lidka diyaaradaha laftirkooda oo uu isticmaalayay mararka qaar. Waxaa la arkay plastic missiles-ka oo ay ciidamada Ruushku u isticmaalayaan burburinta caasimadda iyo sidoo kale caasimadii labaad ee dalka Ukraine. Waxaa ilaa xilligan aan jirin waxbad joojina oo ka hirgashay waddanka Ukraine markii laga reebo 12 saacadood oo ciidamada Ruushku iyagu iskood ay xabad joojin ugu dhawaaqeen kadibna iyadoo la gaadhinba saacadii ay jabiyeen. Taasina waxay ku sheegeen ciidamada Ukraine in hub ayaga ka xayirnaa oo ka imaanayay gobollada kaleeto ay sugayeen markii uu hubkii soo gaadhayna ay dagaalkoodii iyo duqeyntii halkaasi ka sii wadeen. Waxay sheegeen khubarada Mareykanka u dhalatay ee ku sugan waddanka Ukraine in 775 gantaal lala beegsaday goobo muhiima oo ay ka mid yihiin iskuulaadka iyo sidoo kaleeto goobaha dowladda hoose ee dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in dhismayaashii dowladda dhammaanba dhulka la dhigay. Waxaana taa ku tusaysa muuqaalada laga soo duubaya caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, taasi oo gabi ahaanba aad moodid in dagaalku uu yahay dagaal soo socday in ka badan 30 sano. Markaad muuqaalka dib u milicsato waxaad dareemaysaa 30 sano ee lagu dagaalamayay dalka Soomaaliya Muqdisho dhibaatadii soo martay tu ka daran ayaa halkaasi ka dhacday ayaa la leeyahay. Xasuuqa bini'aadanimo ee halkaasi ka jiro ayay ku sheegeen hay'adaha qaramada midoobay sidoo kale kuwa human rights-ka in ay u aqoonsanayaan dagaalkan mid ahliya ayna u aqoonsanayaan dembiyo dagaal oo ka dhana Ukraine. Ruushkana waxaad moodaa cunaqabataynkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii loogu hanjabayey in uusan dhag jalaq u siinin halka beddelkeedana uu dagaalkiisa uu ka sii wado ciidamadiisana ay ku soo qulqulayaan gudaha dalka Ukraine. Ruushka ilaa xilligan ma garwaaqsanin dhibaatada uu geysanayo waddankan
حرت آه أسرع درس كلا إن وحدنا مدا إن وصل هذا واقو صنين يوكرين إن تاي دل مذاح بنان وحنا هذا الشيء إن عدا مدي روشك وبدنا أبد أي كسر القليان جدها ذلك يوكرين وحير قلباتكم مالبي وجود بيسيب دعائد أي وذين إن روشك وكجوا دقالك ولقل يوكرين تاس بدل كذا أيضا أهم با إن عدم هذا سوق ليان أما يوصل دران يوكرين سفاء أولاد دجالبان روشكا وحنا مودا هذا إن رجال بيتكو أجر وقت ذن لما تذا هالكاسي كسرت وحنا لشيء وضمست ضدبن أوصل بيري دجالك كسر يوكرين وحنا إن وضمذا سي لشيء إن يكمدهن وضم يرير أو درسلا وضنك إن يوكرين إن كواسي أو آن لشيغين إن تبضان مغعيض وضان لقريي لكن وحا كميدا إيالاليهي وطنكا بولن وعيدا مديسا قايب كميدا أي كجيران بدها دالكا يوكرين أرنتا سينا بولن واي إسكاديدي وحينا شكي إنيسا أيضو قبيهان با كقايب قادلين إن تغالكا كسعودو دالكا يوكرين وطنكا يوكرين إن أيا إن حاتن وجهيو حالد آدو آدك kaleeto waxa jiray in wada hadallo loo madlanaa inay ka dhacaan wadanka Turkiga kuwaasi oo u dhaxay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee ku dagaalamaya wadanka Ukraine wa kan Ukraine iyo kan Ruushka in waxana dhaxdhaxadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga een halkaasina waxa la sheegay in wada hadalladii in ka socday ama labadaasi mas'uul u dhaxeeyay inuu gabi ahaanba uu burburay wada hadalladani ayaa intooda badan waxa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan ugu yaraan xabad joojin ka hirgasha in magaalooyinka lagu dagaalamayo ama dagaalada xoogan ay ka jiraan balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa arintaasii gabi ahaanba iska diiday in ay halkaasii looga wada hadlo wax ku saabsan xabad joojin ama ka bixitaan ciidankooda ay ka baxaan wadanka Ukraine arintaasii ayaa keentay in ergadii u kala dabqaadaysay ay halkaasii kala kulmaan waji gabax iyo sidoo kale in gabi ahaanba uu burburo wada hadalladii la rajaynayo inay waxun ka soo baxaan wada hadalladani ayaa shalayto markii ay ka dhacayeen wadanka Turkiga waxa bogaadiyay wadamada reer galbeedka ama kuwa reer Yurub intooda badan kuwaasi oo laga rajaynayo in Turkiga arintan dowrkan lixaad kale uu ku yeeshay in wada hadallada suurta geliyo ay markaasii midhadhal ama wax midhadhala ay ka soo bixi doonaan waxaana hadii wada hadalladani la isku fahmi lahaa la isku keeri lahaa labada madaxweyne ee dalka Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin laakiin gabi ahaanba wada hadalladani hadii halkaasii ay ku soo gabagaboobaan natiijaraan waxaa imaanayso in haddana mar labaad wada hadallo loo gogol xaaro iyadoo weli ay ka socdaan duqeymo dalka Ukraine waxay caar xoogan ka dhaltay duqeymihii shalayto ilaa iyo daraad ka dhacay magaalada Godoonsan ee magaalada xeebadka Mariupol halkaasii oo laga soo sheegayo in ay wadamada reer galbeedka intooda badan ba halkaasii caar xoogan ay la kulmeen kadib markii isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol gabi ahaanba dhulka lala simay waxaana la sheegayaa haatan dhimashada saxda ah in ay tahay 3 qof oo isku jiro ciyaal yaryar iyo haweenay umula halkaasina waxaa laga soo sheegayaa in arintaasi markay dhacday kadib wadamada reer galbeedku ay la kulmeen ama ay u muujiyeen caradii ugu xooganayd oo ay haatan tahayba in dagaalka ay ka soo qayb geli doonaan laakiin ma aysan xaqiijinin ama lama xaqiijinin dagaalka qaabka ay uga qayb qaadan doonaan marba hadii la duqeynayo isbitaaladii ciyaalka lagu daweynayay iyo sidoo kale kuwa dadka dhaawacyada la dhigayay ba hadii marba qaraxyada ay iyo bambaanooyinka ay soo tuurayaan ciidamada Ruushka hadaysan loo maaradeeyninba arintaasi waxaa dhici doonta in wadamada xulufada la wadanka Ukraine ay ka soo qayb qaataan dagaalka ka socdo dalka Ukraine dawadayaal war waxaan daliyo dibadba idinka haynay waanaga intaan warkan warka xiga ku kulmi doono nabad geliyo.